maxkamadda gobolka maroodiche ayaa xukun ka soo saartay 7 nin oo ku eedaysan inay kufsi wadareed u geysteen gabadh yar oo wax ka baran jirtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Hadaba uqaasha waxgaradka iyo haweenka ehelada gabadhaasi kufsiga loogu geystay xarunta agoomaha oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa xukunkaasi ku tilmaamay. Mid cadaaladda ka fog waxayna baaq u direen laamaha cadaaladda iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona eeda u soo jeediyay agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Aasha Maxamuud Qaalib. waxaana ka mid ah hadaladoodii: anigoo ah Xariir Raaga Cabdille, waxaan ka hadlayaa arrin ah kufsi wadareed loo geystay awo Xariir Raage hal sano soconaysay iyo dheeraad, waxaana la iga qaban waayay maxkamadda xukuntay ee tidhi waanu sii daynay lix bilood iyo dabad joog lamaba arag. Waxaanu ku xukunay lix biloodood dabad jooga nin xidhan oo dembi geystay oo la sii daayay, weli lama maqlo lama arag. Cadaalad darradaasaanu tirsanayna. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuu og yahay reerkiisa laftigiisa gabadhiisa weyn ayaa ku jirta fangaraynaysa lambar wanka ah, wuu og yahay laftigiisa madaxweynuhu wuu ogi arrintan qof ay ka qarsoontay ma jirto. Waa kufsi wadareed, 8 nin ayaa inantaa loo tirinaya. Maxamed Cabdi isaga waa loo diiday in la soo qabto, waana alawal, waa macalinkeedii ninkii sameeyey waxaa isaga waa loo diiday, iyo gabadha meesha ka mas-uulka ahayd Caasha iyadana la yidhaaho ee mas-uuliyadda haysay ee uus xabaashay iyadana uus xabaalada waa la soo qaban waayay. Halka agooma ma jiraani dadka agoomaa moodayow ama dadka masaakiinta ah meesha lagu daray moodayow, war caruuriina ka kaxaysta meeshayaan caruuraa la idinkaga qaribini. waxaanu leenahay aanu diinta aanu wasiirka diinta iyo awqaafta u sheegaynaa, wasiirka cadaaladda u sheegaynaa, xeeryaaliyaha guud u sheegaynaa, u sheegaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha. arrinta haddii wax laga qaban waado waxaa ka soo bixi wax ka fool xun. wuxuu ku leeyahay lix bilood oo suuqa baan u sii daayay. waa faamiliyadan ishuwan, faamiliyaynu nahay. ururka xuquuqda aadamaha waa ka quustay, ummad badan oo isku dayday arrintaa inay wax ka qabatana waa ka quusatay. ururka xuquuqda aadamaha waa inuu soo farageliyo, xoog u soo farageliyo. waa idinku fadeexad, waddanka oo dhan bay fadeexad ku tahay, hableheennay fadeexad ku tahay, jiritaankeennay fadeexad ku tahay, agoomaha iyo dadka jilcisan bay fadeexad ku tahay. oo haddii maalinba kooxii ay hableheennay faraxumaynayso, dee dowladnimada halkaa ayna ka dhiga harta, innaku aynu fara isla galle harta baasha inoo dhiga. waxaanu leenahay haddii la soo qaban waayo anigu caaqilkii inantaasaana, haddii la soo qaban waayo waxba nala kama saaro haddii fool xuma dhacdo. war sidaas xaggee bay ka dhacdaa? fiicnaanta intaa leega xaggee ka timaadaa? cadaalad darada intaa leega xaggee ka timaadaa? ordoo lix bilood suuqiina jooga balaada kugu dhacday, markaasaa maxkamad inoo fadhiyaa oo maxkamadaha jooga waa in la soo xidhaa, ilaahin waa in la soo xidhaa oo kiis lagu qaadaa. ina dadkii isku dareeriye war wixii laga dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo sheegtay miyaan cadaalad darada ahayn ee laga tirsanayay? maynaka wixii iskoo soo noqonay? warma wixii baan iskoo soo noqonay? naagta mas-uulka ka ah eelaley waxba la caashaynaya ee xarunta agoomaha haysata, dee waanu naqaanaa halkay joogtana waanu naqaanaa, halka laga helana waanu naqaanaa. haddii cadaaladna la marin waayo, haddii inanta ay cadaaladeeda weydo, dee ka hadhi mayno. waxaanu leenahay caawa iyo berri, dee caasheeda u go'aya adaa u go'aya. haddii la waayo ta u go'aysa mootane, caashay waa adiga, adaana ka dambeeyey, adaa ka mas-uula, adaa uu isxabaalay. haddaad macalinka qarinaysay, haddaad islahayd astur, dee ilaahayba kuma asturin. waxaad garatay soo maaha, adiga midaan ahayna u goy maysto, allena idinma asturin. waxaanu leenahay madaxweyne oon mar labaad codsanaynaa, oon mar saddexaad codsanaynaa, madaxweyne inantaa cadaaladeeda
ayaan u baahanahay dad rag cadaad way sida cawsha kale yaa inaan wax xariir oo dhibana muddo sanad ah maxay ahayd oo aanu inta lahayn di cadaaladii ayay mari doontaa anigu waxaan ahay adeerkeed caaqilkiina waad maqlayseen intaa umaan iman waxaan islahaa dee maxay tahay cawo aabaheed iyo adeerkeed iyo ehelkeeduba dee waa cadaaladda si kastaba ha ahaatee muddooyinkii u dambeeyey waxaa gudaha somalilan ku soo badanayay kofsiga loo geysanayo haweenka somalilan ayaa la xigay ducaali bukhaari telefishinka arial burco